guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo federaalka dowladda federaaliga ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya waxay ku doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghaye. Warkaasi waxaa magaalada muqdisho mar kale nooga soo diray wariyahayaga cabdirasaaq cabdiqaadir oo muqdisho uga soo warrama telefishinka s b c. kulan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta waxa ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. kulankan oo ay goob joog ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha guddiga, xildhibaano iyo marti sharaf kale. guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiye ku-xigeenna Muuse Waxgarad Cabdilaahi, halka xogaayana loo doortay Liibaan Cali Sahal. markii ay doorashadu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Xaaji Cali. guddiga xuduudaha iyo federaalku uu ku dooranayo guddoomiye ku-xigeen waxay joogto marka Khaliif iyo Muuse iyo Liibaan waxaan idin leenahay hambali. muhiimadda waa intaas, wax rool ah oo aan ahayn inaan markhaati ka naqaano doorashadan kuma lahayn, sharciguna nooma ogola. laakiin waxaan is leenahay bacdamaa adiin hooyadii waxaan odhan dhashay waa mudan tihiin inaad calalaqala markhaati ka noqotaan waxa meesha ka dhacaya iyo meesha ay marxaladu ku dambeynayso. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ambalyo ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa inaad ku guulaysan doontaan hawsha idiin idmaday. qaranka soomaaliyeed, ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed dhammaan ay idiin wada idmatay inaad si hufan oo idinka leeyahay karti iyo hawlkarnimo leh inaad u guda doontaan. guddoomiyaha cusub ee guddiga xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa isaguna dareenkiisa cabirayaa. aad iyo u mahadsan yihiin, waxaana ballan qaadayaa waa nadii walaalkii professorka inaan tiim noqono oo isku mid ah wax kasta oo soomaali arrinteeda ana waxa raali layskaga yahay, bulshada raali ka tahay, madaxda raali ka tahay, ummadda oo dhan aan dhigu keeninin, naan ka wada shaqaynin. ilaahay idinkiis taasaan kulli aan ballan qaadayaa. ugu dambeyntiina afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha cabdifataax ayaa warbaahinta u sharaxaya muhiimadda ay leeyihiin guddigani. waxaa hoteel su-aal magaalada muqdisho ka qabsoomay doorashada guddiga xuduudaha iyo federaalka. waa guddi madax banaan oo heer qarana. guddigan waxaa dhisidiisa aan naga soo qaadatay ilaa 2014 oo xukuumaddii cabdiweli iyo wasiirka ku ahaa maxamed goodax, laakiin hadda waxaa ku guuleystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. waana guushii labaad wasaaraddu gaadhay annagoo geli muddo kahor soo dhisnay. maantan guddiyadii aan dhammaano waxaa doorashada u kala dhacday, waxaa keliya guddoomiye u sharaxnaa Khaliif Cabdikariin Maxamed. Khaliif wuxuu helayay 7 cod, hal qofna wuu ka aamusay. Muuse Waxgarad Cabdullaahi guddoomiye ku-xigeen oo ah 8 qof ayaa u codeeyay. guddigu waa 9 xubnood, hal qof baa xanuunsanaya, dibadda ku maqan ilaahay caafiyaan leenahay. Liibaan Cali Sahalna wuxuu helay 8 cod. dhammaan anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo magaca xukuumadda dowladda Soomaaliya, waxaan u mahadcelinaynaa guddigaas. cabdirasaaq cabdulqaadir, telefishinka s b c, muqdisho.